عيد ونكسن كسور دبادة حفيز كشركة كالسامي أو إذين سامينة سادسكون عدو بلا معامل وحا كسورنا حفيز كشركة تغاسيدة اي كالسامي وحا سور دو مالن تعيد أو بريتا أه حفيز كتغاسيدة شركة كالسامي وحا إذين سامينة سادسكون عدي عدوين دمان دات كدل حيسياش أو عيديو وحالو سور دبينة قعمة فوران مال والبو أو أتكجوك تد مغالة مخدشة عاصمة دالك سوماليا حفيزك التقاسيدة أما شركة التقاسيدة إي كالسامي وحي جانس إذين سينيسا إن قيمة دميس أدي أد أوين لسامي قيمة دميس تاسولو تلقالي لمانياشا قويسسكا دادك عيدية دادك دالحيسية دادك تضوات كان عيد الوجرو سلوين ودوني إني دماشادان meel walba oo aad doonaysid in lagu geeyo ay ku geey doona shirkadda tagaasida ee kalsame kalsame waxa ay u taagtaa adeegista dadweynaha qof walba oo doonaya inuu dalxiiso waa in uu raaco shirkadda tagaasida ee kalsame adigoo ka soo xiriirayo leelenka xarunta oo ah 11 ama waxa soo galeysa bogooda oo aad iska diiwaan gelinayso ama app store ka iyo play store ka ayaad ka soo dagsanaysa abka shirkadda kalsame kalsame waxay ababka kale kaga duwan tahay waxa ay tahay daqiiqad walba oo aad soo apply gareysid inaad helaysid taksiga mar walba oo aad soo dalbato waad helaysaa tagaasi badan ayaa ka howlgasha shirkadda kalsame waxay doonayaan diskoonkaas in loogu faa'iideeyo dhammaan ummada Soomaaliyeed macaamil hadii uu ku dagsireeyo abka kalsame waxaad galeysaa hadii aad haysato taleefanka Samsungka waxaad galeysaa Play Store-ka hadii aad haysato taleefanka smartphone-ka ama iPhone-ka waxaad galeysaa App Store-ka waxaad ku qoreysaa kalsame waa la soo dagaysaa waa is diiwaan gelinaysaa lambarkaaga gelinaysaa xilligaas ayaa dalbanaysaa goob walba oo aad ka dalbato ayay kugu iimaanay gabaarida ka howlgala shirkadda kalsame iyaga oo waliba gacmo furan ee qiimo dhimis ku sameynayo dhammaan dadka ciidaya waxaa leenaa ciid wanaagsan kusoo dhawaada qiimo dhimista aad iyo aadka u ballaaran ee shirkadda kalsame idiin sameynayso hadda waxaa jooga xaruntooda hadda ayaad soo wici kartaa leelenka waa 11 ama waa la soo degaysaa abka oo aad iska diiwaan gelinaysaa baliska faa'iideysto diskoonka ay idiin sameynayaan shirkadda tagaasida ee kalsame haddaadan ciid raacin waxba ku dhiman.